hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sudma ayaa maanta magaalada garowe ee caasimadda maamulka puntland ka soo qaaday dhaawacyada siddeed iyo toban qof oo ka mid ah dadkii dhaawacyada halistaa qabiyey ku soo dhaawacmay dagaalada culus ee maalintii afaraad ka socda magaalada laascaanood kuwaas oo muqdisho lasoo gaarsiiyey dhaawacyadan oo ay ku jiraan dad aad u liita ayaa waxaa loo gudbiyey isbitaalada muqdisho si lagu baxnaaniyo garoonka diyaaradaha magaalada garowe waxaa diyaaradan kasoo sagootiyey dhaawacyada sidaa agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed mudane cabdirashiid maxamuud xasan wasiirada caafimaadka iyo gaadiidka iyo duulista hawada maamulka puntland iyo mas-uuliyiin kale wasiirka caafimaadka maamulka puntland jaamac faarax xasan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada puntlan iliyaas cismaan lugatoor iyo faadimo cabdicali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska heerwasaaraha ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan E, halkan saaka isugu nimi in aanu e, ambabixino qayb e, e, qayrein, e, ala, e, e, koban, <coughs> ka mida dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen edagaalada ka socda emagaalada laascaanood intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira e, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan e, hay-adaha heer puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay e, in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno iyo e, dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in, a, in a, la daweeyo dhaawacyada ku haray e, ee yaalla epuntland dhaawaa halka laga <laughs> dhoofinayakba

in gargaarka baniaadanimo lala soo gaaro dadkaay dhibaatadu saamaysay waxaana runtii baahida halkan ka jirta yaana soo aragnay ma aha wax ay ku filan tahay dowlada soomaaliya kaligeed agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed mudane cabdirashiid maxamuud xasan shalayna magaalada garowe gaarsiiyey diyaarad wadda lixtan oo daawo ah iyo lix dhaqaatiir ah ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan tiradooda maanta laga soo qaaday magaalada garowe muqdishona lasoo gaarsiiyey dowlada puntland waxaan u nimi dadkii dhaawacyada ahaa ee ku soo dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada laascaanood inaan qaadno aan u qaadno caasimada dalka sa aad wada aragtaan hadda waxaa la daabulayaa dhaawacii xalay ilaa xalay waxaan joognay caasimada waxaan tagnay goobo badan oo dadkii la keenay dadkii dhaawac ahaa la keenay ay ka mid yihiin cusbitaalka weyn ee dowladda iyo cusbitaalada refitka loo leeyahay sida carafaad hosbitaal iyo qaran hosbitaal waxaan ku soo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah dadkaan arkaynay marxalado kale noocay ku jireen dad jajaban iyo dad madaxa bada kaga dhaceen oo dhaawaca qaarkood intaan joognay bayba dhinteen maanta waxaan qaadaynaa siddeed iyo toban qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka shalay ayay hayd markii hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sudma ay magaalada garowe ee caasimadda maamulka puntland ka dejisay diyaarad wadda lixtan oo dawada noucyadeeda kala duwan ah iyo lix dhaqaatiirah kuwaasoo lagu talagalay in lagu dabiibo dhaawacyada shacabkii waxyeelladu ka soo gaartay dagaalada culus ee maalintii afraad ka socday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka ee ciidamada somaalilan yunuuraan cali warbaahinta qaranka muqdisho